intaas kadib waxaan u maleynaa caawa inaan ka dhirignay waxa meesha la isugu yimiday ujeedada laga leeyahay kulankan inaan aad uga dhirignay runtii aniga caawa waxaan ku jiraa waxay ka mid tahay habeenada ay ugu farax badan runtii runtii sababtuna waxa waaye fahamka siyaasiga ee bulshada macna sameeya waa ogtiin dalka meesha uu ka yimiday dalkan dowladnimadiisa waxaa asaas u ah wada hadal dib u heshiisiin isqancin meeshaas uu ka yimid qof walba oo naga mida wuxuu ka soo qaatay qayb maanta in halkan la soo gaaro maanta inaan u baqno dowladnimadeennii oon isu soo baxno oon ra'yi isdhaafsanno waxaan aaminsanaa inay tahay wax xaq ah oo loo baahan yahay taariikhduna ay qori doonto hadal la dhihi lahaay maanta hadal la dhihi lahaay caaw ma dhinna oo ku saabsan arrintaas ani waxaan aaminsanahay madaxweyne cabdullaahi farmaajo waxaa loo dhiibay ummad la mideeyey la heshiisiiyey dowladnimo rabta isjecel waxaa laga rabaa ummaddii oo isjecel inuu doorasho qabto ummaddii oo isjecel inuu doorasho qabto si xura oo xalaala oo xaqa oo lagu qanacsiyan oo ku qabto arrintaas wax xumaana miyaa ku jira kuma jiraan tayib dalkan 4 sano la soo dhaafay jid kasta waxaa lagu gooyay dhagax dadkii siyaasiyiinta ahayna waxaa la yiri ma dhaqaaqi kartiin dawladnimada macnaheedu taas ma aha ciidanka qaranka sida ciidanka qalabka sida ciidanka qaranka waa golna laakiin maxaa loo sameeyay ciidanka ciidanka waxaa loo sameeyay inay sugaan nabadgelyada dadka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyay inay cadawga Soomaaliyeed la diriraan waxaa loo sameeyay sharafka Soomaaliyeed inay kor u qaadaan ina u qaadatid ma aha mushaar lagu siiyay iyo darajo lagu siiyay oo qaranka ku leedahay oo waajibkaaga ku gudanayso inuu qof kugu yeesho inuu nidaam kugu yeesho si uu dhulmi kugu sameeyo qarankan qof meel uga aadan yahay mida macallina mida dhaqtara mida ardaya mida suuqa jooga mida dibadda wax ka keena ma loo baahayo mise looma baahna kul waa loo baahan yahay waxay qayb ka yihiin qarannimada qofka kursiga ku fadhiya waxaa loogu talagalay dadka inuu u khidmeeyo u sahlo inay noloshooda aqoontooda sharafkooda kor u qaadaan dowladnimadu shalay waxay u duntay waxay ahayd dadka in lagu dulmiyo haddana waxay la liiqayso dadka lagu dulmihay maxaqaanaan u lahayn inaan dhahno waa sidan waa khaldantay hal la joojiyo xaqaan u leena taas marka in laga dhigo dalaal abaabulay balaaya la soo wadaa magaaladan ugu yaraan ani hadda waxaan joogaa sanad wax ka badan wax dagaal aan ka shaqeynay ma aragteen ma jiraan aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay dadka sharafta leh oo murashaxiinta iyo kuwa kale oo inta isu yimaadaan ay dhahaan war dalkeena saa u badbaadsanaa ani waxaan aaminsanahay inay tahay bisayn siyaasi ah oo loo baahnaa madaxweynuhu inuu ka faa'iideysto dadkan hal qof oo madaxweynaha diiday ama diidan kuma jiro kulli waxa la ogol yahay dowladnimada waxa farta loogu fiiqayna waxaan wada leenahay gacanta ku haya warkada aan leenahay 4 sano waa la soo dhamaatay waxa la rabaa doorasho in la aado see lagu aadaa doorashada ma waxa lagu aadayaa gudi habeen madow la soo magacaabay oo ka kooban ciidamo taageerayaal iyo shaqaal rayid sharciigan ogolayn nidaamka doorashadaan ogolayn nidaamka cadaaladaan ogolayn doorasho waa la yaqaanaaye dhulka hal la dhigo qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo qodobka labaad waxa waaye ummadan Soomaaliyeed maanta waxay higsanayso waxa waaye inay soo celiso karaamadeedii iyo sharafkeedii inay dhaqaalaha wax iska bedelaan oo horumar la taabo karo dalka uu ka dhaco maxaa horumar oo dalkan ka dhacay dukaamada waa xirmeen
baqaaradu waa xirmeen dadkii xoolaha haysta waa kala carare maalin walbana waxaa la yiraa dhaqaaluhu kor u socdaa dhaqaalaha kor u socda oo warqadaha ku qoran oo jeebka dadka aan lagu arkayn muxuu yahay meeqa shirkadooda kacday inta hadda nidaamka dhow jiray midda kale ani dhaqaalihii aan ma ahi laakiin inaan ka fahamsana haddii dakhliguna yaraado canshuurtana la kordhiyo dhaqdhaqaaqa ganacsigoodana uu yaraado kala xiran yahay amnina uusan jirin beero aysan wax ka soo go'aynin warshado aanan lahayn ma ii sheegi kartaa dhaqaalaha siduu ku koraayo ma jirto qodobka saddexaad waxa waaye dal waxaa lagu hormariyaa waxbarasho dowladdu maxay ka qabatay waxbarashada taqriiban waxaa la yidhi meeshan waxaa ku taalla 50 jaamacadood ku taalla magaalada muqdisho goboladana intaasoo jaamacadood ku taalla jaamacadda ummadda xilligaygii la aasaasay oo la soo celiyaan dhaho madaxweyne xasan sheekh sida uu xoojiyey waa joogtaa waxa lagu soo kordhiyo dowladda ay leedahay ma jiro iskuul ma aragteen lagu soo kordhiyo ma jirta iyadana waxa laga hadlayo waxa waaye oo dowladdu u xil saaran tahay xaqiijinta himilooyinka ummadda soomaaliyeed caafimaadkii maxaa soo kordha caafimaadka isbitaal cusub miyaa jira oo la dhisay maalin walba waxaa la leeyahay horumaraa la sameeyey horumaraa la sameeyey horumaraa la siiyey annaga waa ogolna horumarka waxaan rabna waaye aawa caafimaadka maxaa ku soo kordha hal isbitaalo soo kordha ma jiro waa meeshiisi shaqaalayntan aadaa marka haddana qodobka afaraad qodobka shaqaalaynta qofaa la bixiyey qof kale la geliyey intaas waxaa ka sii dara see dadka lagu shaqaaleeyaa ma la idin kaga warrama waa waxila wallaah gaar ahaan haweenka cabasho xoogana ka jirta hadday shaqo doontaan dhibaataa ka dhacda ogaada arrintaas arrin soomaaliya oo dhan dhaawac ku waaye xafiisyada dowladda habka loola dhaqmo haweenka aaday u xuntaa cabasho xoogana ka jirta haddaan munaafaqayno oon isku dayno inaan raalli gelino dowladda oon been sheegno ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafi maayo waa inaan runta sheegnaa waa inaan khalad ka saxnaa akhlaaqdan rabaa halkaas inaan ka aado dadka soomaaliyeed 40 sano la soo dhaafay akhlaaqdooda xaggee aad beledkan waxaa ka dhacaya kulli waa la socotay dowladdu mas-uul waxay ka tahay akhlaaqda laftigeeda dadka in la gaajeeyo haddana la dulleeyo wax fiican maaha dadka waa dad muslimiina waa dad dhaqan leh waa dad muxaafidiina qof la arkaba karaamadiisa inuu dhowrsanaato u baahan yahay dowladdu arrintaas iyadana qayb kama qaadan si xun u isticmaashay dadkii waxaan rabaa inaan aado wada socodka ummadda soomaaliyeed maxaa laga qabtay waa la qaybiyey ummadda hadda waa arkaysiin madaxweyne xasan sheekh hadda markuu ka tagaayo iyo maanta bulshada soomaaliyeed meesha isu joogto waa kaafi kala dheeri marka asagoo joogan annaga asaga waa eedeyno waxaan lahayn waxyaabo badan oo khaladi laakiin hadda meel laga hadli kara ma joogto waxaa laga hadlaa hadda dagaal sokeeya laga hadlaa dagaal sokeeya in laga hadlo dembigeeda ayaa iskale dowladda iskale hadduu shala madaxweyne xasan sheekh oo wareeji lahaa iyadoo dagaal sokeeya laga hadlaayo madaxweynaha cudur daari lahayd laakiin maanta looguma cudur daaraayo ummadda soomaaliyeed in gurbaan colaado la isugu dhiibo iyadoo ujeedadu ay tahay in xukun la boobo xukun in la boobo lama ogola maxaa yeele maanta haddaan ogolaano waxaan ka dhunnay jidka bilowgiisa marka maanta dowladdu bilow tahay oo kabkab tahay waxaan rabnaa dimuqraadiyadeena inaan ku dhegno waxaan rabnaa inaan ku dhegno xukun wanaaga waxaan rabnaa inaan ku dhegno wada socodka ummadda soomaaliyeed taasaana horumar ku gaari karnaa ummadaha horu maray taasay hore ku gaareen horumar ku gaareen arrinta cadaaladda waxaan u maleynayaa in laga hadlo uma baahno magaalada muqdisho maanta haddii ilaahay rogo cadaalad darrada loo rogo ogaada shaatigaas kayga maanta hadduu qof ugu qabsado maxkamaddu ay xukumay ogaada oo xaqiiqa garsoor ma jiro waa nasiib darro weyn 4 sano qofka in loo dhaafo oo la sugo daawadeedu waxa waaye dadka soomaaliyeed inay laba mid doortaan
qofka jooga inay doortaan iyo qof cusub inay doortaan madaxweynuhu fursad u sii dadka Soomaaliyeed ciday rabaan inay doortaan haday ku doortaan qasaman wa cadaman oo ay kugu doortaan si xurriyada oo sharafa oo shafaafiyada waa ku taageerayna laakiin kadda doorashada sida aku wado madaxweynuhu asagu og inta loo yeeso socdaan oo shala ay afsi naga soo qaateen ururada bulshada maanta jadwal in la soo saaro macnaheedu maxaa waa waxba igama gelin qaranku ma dhismo waxba igama gelin qaran wuxuu ku dhismaa wada fadhiisi isfaham sharci wada socodka ku dhismaa qarankan dadaa xoolo geliyay dadaa waqti geliyay dadaa dhiig geliyay nasiib wanaag 49 maalmood oo doon joogtaa madaxweyne noqoto alxamdulillaah alhamdulillah marka rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo horumarkooda looga ma tanaasuli karo qof rabitaankiisa khaldan looga ma tanaasuli karo waxaan rabaa marka inaan aado maxaa dhici karo suuragal hadii dawladdu ay wax garato oo waxaan dhulka ay soo dhigto oo Ilaahay hanuuniyo oo tiraado waxaan laga wada hadlo jidaa la helay haddii jidkaas uu xirmo maxaa faran guriyana iska joognaa dawladdu waxay rabtaa samayso 4 sano kale ha joogto 4 kale ku darsato meesha ku dhamaanaysa wada sugno saas ma yeelnaa yaa u fiican tahay taas cid u fiican tahay lamaan cid u fiican tahay lamaan tayib kan kala maxuu noqonaa marka taas waa isla garan maxaa kala furan waxaa kala furan mudaharaa sida saaxiibada ay sheegeen in dadku banaanka soo baxaan ay dhahaan waxaan waa diidin wuxuu naqanayaa mudaharaadku wax laga maarmi waayay oo dantu khasabtay oo wax kale la sameyn karaysan jiray ayuu noqonayaa ma jecelin anaga waa iswarsanaa inteena meesha fadhida ma jecelin khiyaarkayna maaha maxaa yeelay waxa ka dhala karaa naqanaa laakiin haddii la waayo dawladnimadii inay si sax ah u socoto maxaa la sameynaa sida gabadhii walaashay ay sheegtay waa iska aamusaynaa waa iska sabraynaa say u socdaan wixiina muddo kadib haddana darbiga ku tagayaan gadaalan ka soo bilaabayna may hadda inaan qabannaa fiican hadda in la qabtaa fiican dawlad waxaa lagu dhisaa xikmad iyo wadajir xoog iyo boob dawlad lagu ma dhiso shucuubta adduunka joogtana waa kala duwantaa Soomaalidu dhinacaas kuma fiicna annaga waxaan rabnaa in nagu filan oo dhiba waana soo martay dhulka aan dhiganno aan ka wada hadalno sida aan isu dooranayno waqtiga la isdooranayo meelaha la isku dooranayo sida wax u dhacayaan ayadoo cad aan isdoorano doorashadan maxaa la rabay waxaa la rabay qof iyo cod inay noqoto qof iyo cod hadii la waayay haddana qolo gaar ah maamulaysa oo xafiisyada dawladda ka timiday sax ma aha marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda loo dhiibay madaxda dawladda sida ay tahay inay u gutaan dadkan hadda waxay ku sabreen 4 sano wixii dhacayay mid gobol jooga ma nabadgelin mid magaaladan joogana ma nabadgelin ninka gada jooga ciidan loogu geeyay iyo ninka jooga ma taqaanaa maxaan ku yiraahdaa Puntland ee wax lagu abaabulay iyo ninka inta dad lacag la siiyay sharaftiisa la dhaawacay kulligood waa dhiban yihiin waxa loo sabraa waxay ahaaday maalinta doorashada xal la gaari doonaaye hal la sugo maalinta doorashada haddana hadii la yiraa anay garabka ii saaran tahay arin la aqbali kara maaha waxaan rabaa mithaalo inaan soo qaato adduunka dadka ugu dhaqaalaha badnaa jiray ama ugu horumarsanaa jiray waxaa ka mid ahaa Ciraaq xilliga Saddam Xuseen Ciraaq hadda ay ku dambeysay waxay ku dambeysay meesha aan wada ognahay Ciraaq ma waxay u duntay lacag la'aan Ciraaq ma waxay u duntay cilmi la'aan Ciraaq ma waxay u duntay thaqaafa la'aan intaba uma dumin waxay u duntay diktatooriyad marka laba mid dooranaysa
laba mid doorana maanta oo ay dhawdahay inaa qabato iyo birri markay xoogaysato xididaysato dadka iibsato inaa la dirirto labadaas ku fura mid doora marka adiga waxaan rabaa ummadaha marka la dhibo oo la dhibaateeyo oo la gaajaysiiyo oo la dulaysto naf waxay bidaan diktatooriyada diktatooriyada isku dhiriraan xaqana waa ka cararaan waa la sii dulaystaa taariikhdaana noo sheegaysa qofku wuxuu sharaf leeyahay intuu xor yahay oo fikirkiisa cabiri karo qofka jiritaankiisa wuxuu macno samaynayaa inuu xor yahay dowladdana waxaa laga rabaa koow damaanaqaadka xuquuqda dadka xuquuqdii iyo xorriyaadkii ayaa la qaaday mar hore waa ku aamusnay maanta doorashada noogala darsada waa ka daba qaylinaynaa warbal doorashada aan dabada qabanno iyo dabada qabamayna isku hayna hadda maxaa yeelay shalay cabdirahaan cabdishakuur marka la weeraray isaga dowladda waxa u dhiba waxa ka rabiya ani madaxweyne xasan iyo khaqan diyaarada nagala cadishay iyaka madaxweyne waxay u khilaafayaan hadda waxay joogtaa doorashada haddana waxaan la doorashada madaxweyne loo dhaafay saas ma dhahna diktatooriyada marka waxaan rabaa wax yarna ugu sii laabto waxaa la dhahaa annaasu calaa diini mulukihim hadduu madaxweynaha uu noqdo nin diktaytora gobolladana wax kale kasugu mayno hadduu madaxweynaha sharciga ilaaliyo oo sharciga nagu hago oo sharciga ku adkaado gobolladana kaasaa gaaraya marka dimuqraadiyadda curdanka ee waqtiga la soo wada geliyey ee rajada laga wada qabo nagama gasho ha loo daayo ha la iska dhaafo ma gasho arrintaas waxaan rabaa arrimaha dibadda inaan wax ka sheego soomaaliya waxaa ogtihin waa dal jilcan oo hadda soo koraaya oo u baahan saaxiibo badan inuu samaysto calaaqaadkii arrimaha dibadda 4 sano la soo dhaafay maxaa ku dhacay dowlado badan oo istaraatiiji noo ahaa oo weligeen aan calaaqaad la lahayn oo weligeen dhibaatan dhex martay waxaa la kari karay kuwa hadda saaxiibada ah oo dowladda la jooga iyo kuwaasba in la isku haayo oo dalka looga faa'iiday aa la kari karay maxaa yeelay kulligoodba xaqay kugu leeyahay adigana xaqaa ku leeda ma dhicintaas dowladaha dariska ah daris waxa waaye mahmaaya aan ficdeen aan sheega raalli ahaada waxaa la yidhaha nin iyo naag colna maaha heshiisna maaha dadku hadday daris yihiin colna maaha heshiisna maaha waa la isqabanaa laakiin dowladda maxaa laga rabaa haddii wax dhacaan inay xalliyaan waxay si fiican u xalliyaan ayadana ma jirto yaa ku dhibaatoonaya waxaa ku dhibaatoonaya dadka soomaaliyeed dadka xoolahooda yaaliin kenya ama meel kale yaaliin ama raba inay maraan oo safar ugu baahan arrimahan dhacaya waxay ku yihiin dhibaato dowladduna waxay u xil saaranta inay ilaaliso masaalixda dadka inay ilaaliso ma dhahayno khilaaf ba imaan karo laakiin khilaaf hadduu yimaado wadiiqa saxa in lagu xalliyo ayaa loo baahan yahay waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada qalabka sida ciidamada qalabka sida waa kuwa noogu sharafta badanle waa kuwa loo diyaariyay inaan annagana hurudno ayagana bannaanka ay taagnaadaan amnigeenna ay sugaan cadowga naga ilaaliyaan u dhintaan qarankan badbaadadiisa dartiis laakiin maxay ku dhisan yihiin ciidamadu ciidamadu waxay ku dhisan yihiin sharci waxayna xaqiijinayaan hadaf ama ujeedo la yaqaano goormaa dal dhumaa dal waxa u dhumaa marka ciidamada qalabka sida loo adeegsado waxaan sax ahayn oo sharci darra ah sida aan wada ognahay hay-adaha dowladda baarlamaan golaha wasiiro iyo garsoorka saas ma
ciidamadu hawlgal ahaan waxay hoos tagaan garsoorka looma ogola ciidan inta iska baxo qof soo xiro waa inuu maxkamaddu soo fasaxdaa sharciga waa inaan isbarnaa hadda oo ku shaqeynaa ciidan iska socdo oo ku dhahay nabad sugidan ka socdaa inaan ku xiraan rabaa waa sharci darro ciidanka sharciga ku aasaasan yahay sharciga ku shaqeynaa ciidanku waxyaabaha ugu dumana waxaa ka mid ah inuu noqdo ciidan aan sharciga ilaalinaynin ciidanka wiilasha walaalahay ama wiilashayda gabdhahayga walaalahay yaan laydin adeegsanin shacabka in laydin ku cabirayo aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadkii mudaaharaada iyo daraad ee la dilay waxaan ka xunnahay kuwa cawada naloo soo sheegay inay dhinteen waxaan ka xunnahay kuwa guryahooda ku hoyo waayey ee habeenay maalin la dultaagan yahay waxaan ka xunnahay kuwa hubkale isugu dhiibay isdilaya ee daafta dhinaceeda kala jooga waxaan ka xunnaa kuwa inta la safriyey la geeyey meel nabadu ka jirto ee dad walaalo ah ahl ah boqolaal sano soo wada deganay la dhexgeeyey inay fidnaayaan aad aan uga xunno hadday naqato marka ciidanka in lagu adoonsado mushaarka ilaa baahiyaha jirta waad ognahay runtu waa arrin khasaara laakiin waxaan isweydiisaa ma waxaan rabtaa inaan ku noolaato inaa walaalkaa disho walaashaa disho qaxiso dulmi lagu adeegsado ilaa goormay ku dhammaanaysaa jidkaas qalloocan haddaad cagta saartid meelo ku dhammaha qofta qaana ma leh marka ka soo naqda sharciga ilaaliya dadkuna waa idiin siman yahay waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo guddiga la sheego maanta jadwalka inay soo saareen waa walaalaheen waa wiilasheennii waa gabdhaheennii colaadu ma qabno laakiin waxaan rabnaa sharciga inay ilaaliyaan annaguna sharciga aan ilaalino dadka loo xaqsoonaayo annaka waay mana ku qanacsanin waxaa nagu qanacsanayn qofnimadooda ma ahee qaabkay ku yimaadeen aan diidannahay oo waxaan diidannahay hay-adihii loo tababaray in inta laga soo qaado shaqo aan shaqadooda ahayn la soo geliyo si aha wax loogu boobo dad kale taasaan diidannahay marka waxaan leenahay raalli ahaada annaga garsoorkeenna dood badan aan ka qabnaa kuma qanacsanin arrinta doorashaduna arrin murashaxiin ma waa arrin qaran arrinta doorashadu arrin ma aha arrin murashaxiin ma aha arrin qaran waay maxaa yeele dal meesha uu ka toosaayo ama uu ka qalloocanayo habka ismaamulka iyo hogaaminta waay habka hogaanka ismaamulka meesha uu ka imaanayo waa doorashada doorashaduna waxay saameyn ku leedahay mustaqbalkeenna siyaasadeed mustaqbalkeenna dhaqaale mustaqbalkeenna jiritaanka ay ku leedahay marka ma ogolaa karno wiilal keliya ka fikiraaya iyo gabdho inay mataqaana waa lay magacaabo keliya inay mustaqbalka ummadda soomaaliyeed leexiyaan oo ama dagaal u dhaco ama diktaatorad u abuuranto ama xukun faasid oo u dhasho ama dhibaato u dhalato lama aqbali karo waxaan ku sii daraa qofkii inta lasoo tababaray shaqo loo soo diyaarshay ee raba shaqadiisa in inta laga qaado mid kale loo dhiibo dad ku dhibaateeyo qofkaasu waxaan u malaynaa dembi weynuu ka gala naftiisa wuxuu ka gala dadkiisa waana khatar waa laysyaqaanaa dadka shaqaalaha ah dadka nabadsugidda u shaqeyn jiray ama u shaqeeya dadka taageerayaasha ahaa jira madaxweynaha inaad taageertiin waxba kama qabno laakiin nooma naqan kartiin guddi dhexdhexaada ma idin dhahayno annagana taageerayaal noogu dara hebel hebel noogu dara maya ma rabno annaga waxaan rabnaa dad dhexdhexaada soomaaliya integrity leh la yaqaano in la geeyo meesha waa gabagabayna doorashada soo socota sida hadda loo wado Puntland iyo Jubbaland kama qayb galayaan Soomaaliland waxay dhahay annaga gaar ah u taagana cid kasta oo ka timaada maxaan ku yiraahdaa gobolladaas oo xataa la yiraahdo waa la keensada sida lagu keenaba deegaanadoodii iyo maamuladoodii ma ogola
دولت نمادنا حد ايدو اللي اقول يا ود الله نهاية بل سيدا وش قاي كرت وحان ربع هرت إن اللي فهم سيو تاسوا أي سؤال مدة كلو حواية ملف كسومال الآن وحال لو ذا وذا هذا الكواي استاجي دت كهل كان جوجا إرث سومال الآن وحنا مسنا إن يهين دت مد نمد وتاجن هل كان الجوجان واي مادين دول كان الجوجان دول كودي واي دول سومالية واي عد كلام جرت لكن مرك اللي يراه هذا الدورة سيدا هذه كان اللي كتب اللعبة سيدا أنك عربنا اللي كتب اللعبة هنا تلنا ملي هدينا لقونا يراه هذا مدن مدي عن ربا ما حد ريب كرت هذا أرين تأسرين صح معها أرين لا أقبل كرنا معها أنجا ولا له إنه وحنا ربنا هدي الله قوي راضي لما جروب واي جروب كفرين تكجرا إيو ما تقعنا قدومي عبد حاش أنت اللي سوقيه ووظف فلسطين نظام كهشيان وحي كهشيان أنا أقبل سنة مركب كو قوي جرنا معها إنه كو أنا واقعيبنا هنا أرنتا سوطنيتنا معها سومالينا معها سياستنا معها لقد جوغا يدنا وحن ربعينا أولا أبتو دولة نمدوا بروسس وحيابها نوكلاينا إدعان وشي طبيعي سيدا لو جوغو إن دولة نمدوا قف مالك لأولا أدو أما قروب مالك لأولا أدو وحن دعاء أولو تلقى لواه لكن هب لوحة اللي يلعب هبك لوحة اللي يماءها واسكفر يسنين مالك يدالان أركينا ماءها وحاجرة تلابو لقم مارمانا إلا سمعي تلابها سمحيهين تلابها سمحيهين إن برنانك الله أصابحه أولا يراهضوا مشاقين سارنتان ليدك مقاضن ليدك ميهين قفك وحوك كرامي سيهي أو حرم كليهي شرعي أنتو بتاعي، شرعي ده هذا نقطه قف عادي هو نقطة، مركان نجا وحربنا ضد شرعي وأكتر ده كويه هنا نقطة، أو شرعي خوك على ذنبية، محايل شرعي كي عن قرني دولة نبي، دولة نبي ده هذا ربنا هنا إلى لنا وحنكو خصبنا شرعي هنا إلى لنا، مدحونا محنكو احترامنا شرعي سينا احترام. قدوميها بارلمانك محاو احترامينا شرعنا كو احترامينا رئيس وزارة محاو كو احترامينا شرعنا كو احترامينا حد شرع ايو جبيان كورنا مرك ويكل احضان محاو لغو احتراما واحد لغو احتراما يا ملا مركا صوماليي ما انت ميل دبلوغا لا بكرا مجوغن وحانو باهانا يقارن مدعينا اندفاعنا وحنا نباهنا يهبك أقوى ناكسن أو حكمة بدن أو مدن ماذا أنا كل عشان ما يسو أنا كل عارم وحنا رواي أنا كل عليو أننا علاط قفادنا نجو مجرتو علاط قبيل نجو مجرتو علاط كوحدنا نجو مجرتو قرن كان جعلنا هاي وقت يا نجس وقلي أستجع ربنا أنا بتبادلنا ما أقول أكرنا أن نجو جوجنا إن مركلة طريقة لقلي حد لأن يرى الصومالية حل عن كسوة عادي وحن وهم بلينا يا يعني فهم كدولة نمذا إيو في الفرعوني ذا إيو الدلال كهم تأوجا قيب قادنا يا مركب قعمها إسقاب صدا هراء مصعنا إن شاء الله ونكون يسنا والسلام عليكم ورحمة الله.